wasiirka magacaaban ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawad ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya wasiiro gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi waxaa haddaba ugu horeyn halkaas ka hadlay wasiir dawlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdullaahi Xaamud gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan garoonka aadan cadde caalamiga ee Muqdisho ku soo dhaweyno danjire Axmed Ciise Cawad oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed wasiir waxaan ku leenahay soo dhawow wasaaradda arrimaha dibadda oo ah muraayadda qaranka inay hesho maanta diblomaasi waaya araga waxaan ku leeyahay soo dhawow annaga waxaan nahay team dadaal badan soo muujiyay sanad yaraan joognaa laakiin waxa hadda nasiib u leenahay inaan adigana team ka soo qayb gasho marka on behalf of xafiiskanaga xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo teamkana la shaqeeya waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo xamar waxaan kugu soo dhaweeyo jagadaada marka haduu ilaahay adigana ilaaha kula garab galo jagadaada culus oo lagu aamin oo runtii ay dhamaanteen noo tahay waxa ka muuqata dadka soo dhaweynaya sida ay yihiin iyo saaka iyadoo wali aroor ay tahay inta wada timid iyo Soomaalinimada iyo qiimaha lagu soo dhaweeyay aniga si gaar ah sharaf igu tahay gabagabadiina wasiirka magacaaban ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo dhawaan uu xilkaas u magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyay madaxda soo dhaweysay waxaana uu sheegay in shaqada loo magacaabay uu ku dadaali doono in si hufan uu guto madaxdii igu sharaftay kalsoonidana igu muujisay kalsoonina igu qaba inay magacaabaan xilkan oo ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka iyagana waa u mahad celinaya waxaan u mahad celinayaa oo salaamaya shacabka Soomaaliyeed maanta oo dhan baad joogteen marka waqti dheer oo hadal badan lagu bixiyo ma jirto marka insha Allah waqtiyo kale oo aynu iswareysano oo aragtidayada ku saabsan shaqadayada wasaaradda arrimaha dibadda oo sidoo ra'iisul wasaaruhu sheegay ra'iisul wasaaraheena horeeto ee ah muraayadda qaranka iyo ummadda Axmed Ciise Cawad ayaa hore u ahaa safiirka dawladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Mareykanka waxaana toddobaadkii hore xilkaas u magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre kadib markii xilka laga qaaday wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar Axmed Saciid Axmed telefishinka Cable magaalada Muqdisho